لوسو جبجبوبي او سيد جبنيل لوسو جبجبوبي عشان هندو تتكا يود ودين او سيد لود جين انا هين عشان تاسو هايد كارد تكنيكا او بابا او اسكو قبتين او كودا هالين ايدا اسكو ايدا كاترسن او اسكو هيري سيسيا عشان تاس maanta way noo soo dhamaatay waxay noogu soo dhamaatay in gaariga beebaha uu ku wareego general dakul bayr iyo ciidankiisa waxaan uga mahadcelinaynaa chief aaqil abdursaaq chief aaqil taam abdulbile oo ciidankii iyo inankii garabka kale ahaa ee reer lascaanood ee gaariga iyaguna ay isku haysteen ciidanka dhakuul oo isku ciidan ahaa gaarigaana wada qabsaday gaarigaas waa gaari garsuuga ah ciidanka buliiskuna nabadgelyahan ay u hayeen in gaarigaas ay ka tanaasuleen garabkii chiefku oo odayga u ahaa oo chiefku arintaas guusheeda iyo magaceedaba qaatay kana tanaasuliyay wiilka adeerka u ahaa sidaana gaarigaas loogu haniyeeyay loogu wareejiyay taliya dhakuul bayr iyo ciidankiisa laga bilaabo saakan ay yihiin hanti ayagu maamulaan iyadoo ay tahay hanti dawladeed oo reer SSC iyo reer Puntland ba markii hore qalabkooda isku jireen intaas aan hadalku soo gabagabeynay ilaahi mahadiya oo gobolnimo ah SSC inay wax kasta oo soo dhex mara inay si gobolnimo leh oo maamul iyo dawladnimo ah ay ku dhameystaan qodobka koowaad wixii warbixin ama ay ka bixiyaan ka hadlaya waxa weeye haddii sabanka lagu jiro wax yar la isku qabto waa laga kaxeeyaa bayskii ay joogeen oo wada aanay joogin baa la geeyaa taa waxaan uga jeedaa gaariga waxa isku qabsaday ciidan SSC ah ka wada tirsan oo aan reer lahayn waxa loo bedelay dashiishe iyo jaansiyad ama dashiishe iyo dhulbahanti waxaan leeyahay warkaa wax allaale wax ka jira ma jiro gaarigaasi wuxuu ku ekaa xaaladda ciidanka SSC ilaahay baana mahadleh maamulka dowladda iyo tananada ciidamada iyo madaxweynaha iyo dhammaan waddadii ahayd baa la mariyey gaarigii xeradan baa la keenay iyadoo aan wax gara laga furina chief cabdirsaaq chief taam cabdibile oo dhinacan ciidamada qayb ka mida ay ka soo jeedeen beeshiisa ayaa wuxuu qaatay go'aan gobolnimo leh inaan wax gara gaariga laga qaadin ee ciidankii lahaa ee awalba ay ka wada tirsanaayeen uu uga tanaasulo wuuna uga tanaasulay janaal dhakuulla waxaan leeyahay soomaalidu waxay tidhaahdaa beenfaka tegruni ma gaadho ninku hadduu cadhoodo wax badan baa ka taga gobolnimadeedii iyo wanaagka sheegideedii intubaaday kuu taallaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ama maamulku ahaato sarakiisha ama maayarkii madaxweynaha ahaato ama odayaasha ahaatee uun baade hawshan aniga aada yiciisii celceliyey anaga waxaan eegay wax badan baan xiriyey wax badan baan eegay kari laba nin kuma wada qos anigu waan jeclaa hawsha ah in gar laga qaado markaa cid wax xisho in markaa dee wixii talaasul la sameeyo waxay ugu aad iyo aad igu dhegayn maamulka maayarka ugu horeeyo iyo madaxweynuhu iyo saraakiishuba arrintaa waxaan badan markaan xiriyey wax badan eegay dadku lama kala maarmo hawsha waa ka tanaasulay adagoo wax badan xiirinay wax badan eegnay midna qolada soo sheegaya anigu maba aan aqoon ninkaa xirsay ee wiilka dhalay iyo wiilka baalkii baa maqli jirnaayey odagii aabbahooday madhayaan ta idinkaana dhalay idinkayna idinla degan yihiine inuu hawsha mana soo gaadho maahay hawshii waxaa idinku dhammaysataa haddana waxa weeye wixii dhacayba aynu afiska ahaano aynu saamaxno tolnimadeenii iyo walaalnimadeenii aynu hagaagto hawshan waa hawl iska fudud wayna dhammaatay sida caaqilku inoo sheegay ama ay tahayba balse
waxaan aad dadka ehelka ugu ku boorineyna in aan maanta maamulka urdinka SSC qaatubo in aan sida ay ugu wanaagsan aan ka shaqeyno oo nin waliba wixii dhib ah uu arko uu ka qabto waxa ku xun isaga maamulka maadaama aan hay maamulada ka jira dalka maamul kamid ah oo hadda soo kabanaya soo socda inaan maanta inagu hab siyaasadeed oo dadban xataa isaga shakino hab kale isaga geedkeena waxaa soo dhan inay meesha laga saaro oo maamulka aynu hagaagsano dhammaan ehelkan ku boorinaya caaqilka waa salaamayaa waana ku mahadsan tahay shaqo kastoo aad qabatay waxaan u malaynayaa hadalku iska soo dhammaaday waxaanu wareejinaynaa gaarigii beeba ahaa oo aanu haynay dhexu haynay haddaana ciidanka boliiska waxaana rabnaa inaan ku wareejino daraawiishta si ay ugu wareejiyaan jarankii dhekuul hadalkii waxaa dhameeyey maayarka iyo odayaashii ka horreeyey iyo caaqalka iyo dhekuul annaga waxaa xil naga saaraa amniga munaasabaddu hadda waxay daaranayd gaarigaa hadalka yari galay oo sidaa la sheegay jeefu ka tanaasulay oo dhekuul uga tanaasulay in si kalsooni iyo niyadsamiya loogu wareejiyo muxuu ahaa dhekuul intaasuu daaranaa shirka muxuu ahaa ama saxaafadda saakan qabanay keliya waxaa annaga odaya saraakiishaa hawsha waxaan ugu jiray in amniga xagga amnigan ay naga hoseysay waxaan furihii gaariga ku wareejinayaa jenaraalkii jenaraal dhekuul jenaraale wakaa gaarigii beedbeega furihiisi waxaanu jecel lahay inaad wanaag iyo niyad wanaag iyo kalsooni tii awal baa ku joogteen oo abaarka laydinku hayay inaad haddaad joogtaan naga joogtaan haddii aad ama baxasaan nagaga baxdaan waxaan filayaa hadal badan ima hadhin oo odayaashii horaa dhammeeyey keliya waxaa noo hadhay in aan ugu mahadcelinno jenaraal dhekuul oo ahaa raggii ciidankii saraakiishii soo gurmatay ee hiil walaal ku timi oo ay xoogaa muran yari galay gaadhigaa beebaha ah isagana uu si fudud u dhammaaday xaaladdiisii oo weliba uu soo fudeeyey jiif caaqil cabdisaaq jaamac cabdibile waan uga mahadcelinaynaa sida uu soo fududeeyey caaqilku caaqil aad baad u mahadsan tahay jenaraal dhekuul waxaan leeyahay jenaraal dhekuul gaarigii maanta gacantaada ku jiraa uu kugu wareegay waa hanti ciidanka dhekuul ka tirsan aad baad iyo aadna waan kugu mahadcelinaynaa habkii wanaagsanaa ee aad nagu soo yeelisay iyo dhammaan saraakiishii ciidanka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jenaraal dhekuul iyo saraakiishiisa iyo ciidankiisa oo hawsha markayna soo gaadhay ee aan u nimi si habsamiin oo kalsooni leh noogu wareejiyey gaariga si aan dhex ugu qabanno ciidanka boliiska ugu dhiibno si loogu wada hadlo waxaan mar labaad u mahadcelinayaa jiif caaqilka iyo odayaashiisii iyo beeshii uu ka tirsanaa wiilka gaariga qabsaday oo iyaguna markii ay hawshu kodada timi lagu ballamay in shareeco loo qaado iyaguna ka tanaasulay inay hawshu halkaa dhaafto oo dhibaato kale iyo garrible iyo dhaar iyo haddii aan la ku run yahay hawl aan loo baahnayn ay timaado iyaguna ka tanaasulay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maanta way soo dhammaatay arigii wakaa lagu wareejiyey jenaraal dhekuul iyo ciidankiisa ilaahay baa mahad leh